warbajoogta ku kala nool daafaha dunida ee ka soo jeeda beesha shirweynuhu uga socdo buurta dalxiiska ee Daalo ayaa waxyaalkaasi u soo dirteen xubnaha uga wakiil noqonaya shirkaasi waxaana xubnahaasi uu hoggaaminayo siyaasiga lagu magacaabo Xuseen Cabdulqaadir soo gaadheen magaalada Ceerigaabo halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey iyadoo dadweyne iyo gaadi tiro badanna kaga hortageen meel durugsan oo jihada galbeedka ka xigta magaalada Ceerigaabo waxaana xubnahan waftiga qurbajoogta oo saxaafadda ugu warramay intii aanay soo gelin gudaha magaalada Ceerigaabo sheegeen in socdaalkoodi in la xidhiidho ka qaybgalka shirweynaha beelaha habar yoonis uga socda buurta dalxiiska ee Daalo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntan ballaadhan ee habaysan ay soo dhaweeyeen reer Cabo ka qaybgalayaasha shirka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qoladaydii qurbajoog ahaa ugu horeeyaan reer UK London iyo intoodii kaleba waxaana filayaa inay aad iyo aad ugu diirsan doonaan kaalintii laga filayayna markaa ay ka soo qaybgeli ay soo bixin doonaan intii yaray shakigii ku jirtay iyo mugdigoodii ku jirayna inuu intan kaga bixi doono haddii alla yidhaaho oo ay maxay iyaguna wixii laga filayay halkan laga filayay inay iyaguna soo fulin doonaan waxaanu ku soo ballannay iyo in dheeraado kaleba halkan waxaan fulin ugu dirayaa qurbajoogii aanu ka nimi waxaan oran lahaa runtii maanta halkan wada arkaysaan sida loogu helan yahay shirkii shirkiina uu furmay wax dhibaata oo jiraana ma jirto cadayadii yaraydna way baxday insha allah idinkana waxaa laidinka sugayaa wixii yaraa ee isdaba raacinta ahayd inaad soo dhedejisa waxaana xubnahaasi isla maantaba si toosa ugu biireen madasha uu ka socdo shirweynahan buurta Daalo cabdullaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga oodweyne news magaalada Ceerigaabo